بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما باخيارتها هو ذا الغلاص عطيك سؤال هذا دو ذي الورب إنه واحد لأنه دو الله إنه ورك قدم بيد قال أود إسرائيل يا فلسطين وصعنا يا ما لنتي سيل لحد دجال الله خنار يا وليس عن تقيمة أي آد أوجيسن هيا ديار هذا إسرائيل كواسي أو مريكا قصدت كشعب كي كنا بذن بتوبذن أوجيسن لمشت دعوة يا بربر يا بركة إم بيسوجرا xoogaga xamaas ayaa iyaguna weli gantaalle ku garaacaya magaalooyin iyo deegaano dhinaca reer israa'iil ah hogaanka arimaha dibadda ee maraykanka ama xogayaha arrimaha dibadda ee maraykanka antonio bilkan ayaa tegay isra'iil magaalada tal aafiif ayay shir jaraa-id ku wada qabteen asaga iyo ra-iisul wasaaraha israael benyamin netanyahu waxa uuna sheegay tiro badan oo maraykanka uga dhimatay duulaanka ay xoogaga xamaas ku qaadeen xeryo militeri sabteedii aynu soo dhaafnay dhinaca kale garoonka diyaaradaha ee dimishik ee waddanka syriya ayaa la sheegay in ay duqeysay israa'il iyada oo israa'iil dhinacyo badan ka dagaalamaysa fahfaahinayaenu arrimahaasi o dhan ka bixin doono haduu an leidno taarikhda waa labayo tobanka oktoobar sannadda labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaana soo gelayso habeenimo jumco ah kusoo dhawaada warkaasi oo faah-faahsan haddii ugu horreyn baaynu ku bilowno dagaal khadaadh oo meelaha qaarkood foolka fool noqonaya laakiin u badan dhinaca cirka ayaa dhex maraya isra'iil iyo reer falastiin xoogaga xamaas ayaa gantaalo ku garaacaya xeryo iyo magaalooyin dhinaca isra'iil ah ayada oo ilaa iyo hadda khasaaraha uu kor usii kacahayo labada dhinacba dhimashada ayaa dhinaca reer falastiin gaadhay sida laynoo sheegay kun aba oqo iyo afar iyo abaatan halka isra'iilla kun iyo toddoba boqol in ay gaadhay la sheegahayo tilada dhimasho dhaawacyaduna aad intaasi ay uga badan yihiin labada dhinacba dadka dhintay ayaa la sheegahaya in ay shacab u badan yihiin israiil ayaana duqaymo aad u xooggan ka geysanhaysa marinka kasa magaalada khasa deegaanada kale iyo magaalooyinka dhulka reer falastiin waxaana soconhaya weerarro xad dhaaf ah ayada oo aysan jirin haba yaraate wax abayeel ah oo diyaaradaha dagaalka ay samaynayaan israa'iil <caniser> ayaa duqeyn aad u xoogan waxay ka fulinhaysaa khaza kadib weerarkii ay xamaas ka fuliyeen goobo israa'iliyiintu ay ka deganayeen hareeraha magaalada khaza horraantii toddobaadkan oo noqonaysa sabtidii aynu soo dhaafnay khasaaraha dhanka israa'iil aad ayuu u badan yahay sidoo kale dhinaca falastiinna waa u badan yahay sida u nta ay sheegayaan in ka badan laba boqol oo kun ayaa ku barakacay gudaha khaza kuwaasi oo boqolkiiba toban ka ah dadka ku nool khaza oo gaarhaya in ka badan laba milyan korontada biyaha iyo cuntada ayaa gabaabsi ah waxaana laga digayaa in ay ka dhabeeyaan sheegidda ah in ay lug ku galahayaan kuna soo weerarahayaan waa ciidamada israa'iil inkasta oo inta badan dadku ay sheeghayaan in aysan suurtagal noqon karin in ay israa'iil weerar lug oo toosa qaado oo dhinaca dhulka looga adag yahay laakiin duqaymo badan ayaa garab soconhaya arrimaha dhacaya waxaa barbar socda dunida oo kala qaybsan reer galbeedka oo le israa'iil waxa ay ku jirtaa dagaal xaqa taasi oo sharciyad siinaysa wax walba oo ay ka sameeyaan iyo dalalka bariga ah oo leh reer khasa waxa ay go'doon ahaayeen muddo aada u dheer in ay isdifaacaanna waa sharci laakiin labadaasi raa'yo dhexdooda iyo xamaas oo ah jabhad hubaysan waxaa khatar gelaya nolosha malaayiin badan oo ah reer falastiina khubarada israa'iil waxa ay ku sheegahayaan ina talaaviif ay soo afjari doonto guud ahaan xamaas ayna gudaha u geli doonto magaalada khaza taasina waxa ay keenaysaa in la is weydiiyo halka ay aadayaan dadka halkaasi ku nool waxaana soo ifbaxay <improsad> fursad fursad kabadan, in fursaddani ay tahay middii israa'iil ay sugaysay lixdan sano ka badan oo ah ina falastiiniyiinta ay dal kale helaan oo laga raro meesha ayna u guuraan wixii ka soo hadra beriga webiga urdun waa sida khubrada isra'iil ay sheegayaana şey ra'yiga ah ina falastiiniyiinta loo rarayo urdun urdun iyo فلسطين وح وده حكومة جري بقرك أردن وحكاية رجيسة شميت دي قرن جيهوره أيضا أو بقرك أو كلاس عرائ لبم معمول سنة دي كوسجال بقر سيدتن يا تدبة دي تاسنا أيق جعل حادي مشروع دولة فلسطين سنة كي كوسجال بقر سيدتن يا سيدتي أريا شعر أيها فكرة عن مببل آباي سنة دي كوسيدت بقر سيدتن يا لبدي إسجع أو السبب يجي إن بقرك كا أردن كاتلنجري labada daan ee webiga si toos ah intii u dhaxaysay sannadihii ila yo iyo dii waxa ayna fikradda in falastiiniyiinta loo raadiyo dhul kale ay soo noqnoqotay muddo dheer keliya qorshaha dhul ama dal kaleh oo ay deefaan ama ay degaan oo loo raro dadka reer falastiin kuma koobno urdun ee waxa marar badan lagala hadlay madaxda wadanka masar weliba ilaa saddex madaxweyne oo kala dambeeyey أرندن أدوحة دوذا وجه حيا رجال بيتك أدوني يا إن نلكا بركايسن مسجدك الآخر هي نلكا رجال فلسطين إسرائيل لغو ورجع لكن أرنداسي منا دعيسو منا بيدون تصدق أي قرار مسلمين دين إسلامك الكريم انا كوحسن نلكان ونل مسلمين وليين مسلمينك كمزولة يسوع أجى أيامنا يسكله لكن هذا غرشة رجال بيتك أودان هي إسرائيل أو إسرائيل أو عربة قاركوت خلاها اللي هي أي واحد وياي مد أدونيان in lagu masaafuriyo dadka reer falastiinne xogeeyaha arrimaha dibadda ee waddanka maraykanka ayaa isaguna waxa u tegay israa'iil waxa uuna sheegay xamaas inay doonayso inay burburiso israa'iil sida aynu sheegnay xogeeyaha arimaha dibadda ee maraykanka antonio pulken oo booqday israail waxa uu hadda bilaabay shir jaraa-id oo uu ku weheliyo ra-isal wasaaraha israaiil binyamin netanyahu bilowga shirkooda jaraa'id ee wadajirka ah natanyahu waxa uu u mahad celinhayaa bilkan iyo maraykanka labadaba ka hor inta aan la barbar dhigin xamaas <muchas> isis waxa uu sheegay in ay noqon doonaan kuwo sidii isis oo kale loo dabargeyn doono ururka xamaas waa sida uu yidriye baydhan oo ah madaxweynaha maraykanka waxa uu ku saxnaa in uu ku tilmaamay kuwo xun netanyahu ayaa isaguna waxa uu yidhi xamaas waxaa loola dhaqmi doonaa sida isil wakhtigan waa wakhti ay tahay in aan isgarab taagno una isuna midayno oo aynu dhammaanteen garbaha isku qabsanno sidii loo garab istaagi lahaa reer israa'iil netanyahu oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidi mowqafka aynu qaadan hayno annaga iyo ameerika iyo cid kasta oo jiritaankeenna rabta waxa uu yahay sidii meesha looga saari lahaa gebi ahaanba xamaas oo macnaheedu uu noqon hayo reer falastiine antonio bilkan xogeyaha arrimaha dibadda e waddanka maraykanka ayaa waxa uu sheegay in tiro aada u badan ay uga dhimatay dagaalkii sabtidii xoogaga xamaas ay ku qaadeen xeryo militeri oo ku yaallay agagaarka kasa kuwaasi oo ay ku afduurteen tiro aad u badan tiro kaloo badan oo ciidamadii israa'iil ahna ay halkaasi ku dileen ilaa iyo haddana dhulkaasi ayaga ay ku sigan yihiin waxa uu sheegay antonio bilken ina shan iyo labaatan qof oo reer maraykan ah ay ku dhinteen weerarkii subaxdaasi ay qaadeen sabtidii aynu soo dhaafnay balse lama yaqaano hadalkaa kasoo yeedhay antonio bilken saxnaanshihiisa maadaama oo ay weerareen nimankani xeryo milatery in xeryahaas milatariga ay ku jireen waa suurtagal laakiin inta badan hadalkan ayaa waxaa lagu macnaynhayaa in uu yahay mid ay doonayaan maraykanku in ay ku bannaystaan dhiigga dadka reer falastiin ama dagaalka ay qayb uga noqdaan ee aysan hayn hadal saxan in dad amerikana oo badan ay sidaasi oogu dhinteen halkaasi laakiin waa marmarsiyo la doonayo inay dagaalka si bablig ah oo aan qarsoonayn loo galo iyada oo markabkii labaad oo hub iyo rasaas wada uu soo gaadhay ama uu ku soo wajahan yahay israa'eil kaasi oo dowladda maraykanka ay toos u bixinayso madaxweynaha waddanka turkiga rajab dayib urduqan oo xalay hadlay ayaa sheegay in maraakiibta hubka side ee maraykanku uusoo dira hayo ay yihiin kuwo loogu talagalay inay dadka laayaan sabab hub loosoo diro markii dad ay isku dhacaan ama khilaaf iyo dagaal uu imaado in caalamka uu kala dhex galo oo arintaa xalkeeda laysku dayo weye laakiin haddii labadii dhinac midkood hub loosoo diro waxaa toos loo garab istaagay mid kamid ah hubkanna waxaa la doonayaa in lagu duqeeyo oo lagu laayo dadka shacabka ah ee reer falastiine urduqan ayaa waxa uu yidhaahday adii ay israaiil sii wado waxan ay samaynhayso iyo dadkan ay duqaynta ku laynhayso ayadana ay waxaynu ula dhaqmaynaa sida urur haddii xamaas urur ay tahay oo la leeyahay waa urur ee dowlad sharci ma aha ayaguna dowla sarci ma noqon hayaan urur waxay doonaan samaynhaya oo sidaasi oo kale ay sameeyaan logu jawaabo ayay noqon doonaana israaiil ayaa waxa ay korontada ka jartay san kun oo maxaabiisa dad ka badan oo reer falastiina oo horay iyo dibba ay hayeen ayagu وحان الله شاقي إن عميراد إسرائيل آد أي أكلو شهي داد كاسنا حالا دوادا خطر أي جالي كارتو أيaga أو داقال كأود حيا حماس إيو أيaga أو داد كاسي لو عقابة هايو أو كرانتادا لوغة جري وحان سيدو كالي وحي دين إسرائيل كإمن جري أو دن أي كجر هايان داد فلسين أي خساكو أو أيaga ملك آن وحوسو ماري كاريني dowladda waddanka masar ayaa waxa ay israa'iil ka codsatay in dadka reer falastiin loo banneeyo marinka afrax kaasi oo ay sheegeen in ay dadku ka soo qaxaan iyada oo maalmihii lasoo dhaafay laysku diidanaa arrinta qixitaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee masar ayaa ka codsatay israa'iil in ay joojiso gantaallada ay ku weerarayso meelaha u dhow xuduudka rafax ee khaza iyada oo weerarada ay adkaynhayaan in la howlgeliyo waxyaabaha loogu talagalay in dadka la gaadhsiiyo ama lagu gudbiyo si kastaba ha ahaatee masar waxa ay sheegatay in marinku uu hadda furan yahay ayna dadku mari karaan masar waxa ay ku celcelisay codsiga ay u dirayso israaiil ee ay ku sheegayso meelaha dadku ay soo marayaan in laga joojiyo gantaalada qaramada midoobey ayaa iyaduna waxay cambaaraysay duqaymaha xooggan ee israa'iil ay geysanhayso iyada oo si aad ah u cambaaraysay sheegtayna in khalado aad u waaweyn ay dhacayaan si kastaba xogoga falastiiniyiinta ayaa weli duqeymo aad u xoogan waxa ay ku garaacayaan deegaano iyo magaalooyin ka tirsan israa'eil waxaana soconhaya duqaymahaasi waxaa kale oo iyadana maanta ay israa'iil gantaallo ay ku garaacdo si weyn ay u duqeysay oo warbaahinta syria hadda toos ay u tabinaysaa garoonka magaalada caasimadda ah ee dimishik waxaana dhinacyo kala duwan israa-iil ay dagaal kaga jirtaa dhinaca urdun iyo dhinaca e syriya iyo weliba meelo kale wadamadaasi oo ay sheegtay in ay qayb ka yihiin dagaalka xisbullah ayaa iyaguna gantaallo iyo diyaarado aan duuliya lahayn u soo diray dhinaca israa-iil meelaha qaarkood ayay ku dhaceen sida la sheegayo laakiin israaiil waxay sheegaysaa in ay qaqabatay qaar kamid a waxyaabihii uga imaaday dhinaca xisbullah wadamada carabta ayaan sina uga midaysnayn israa-iil in lala heshiiyo ama lala dagaalamo waa ayna ku kala qaybsan yihiin qaarna waxa ay leeyihiin ha lala dagaalamo qaarna waxay leeyihiin ha lala heshiiyo kuwa ha lala heshiiya leh waa kuwa cabsanhaya oo reer galbeed ka cabsanhaya iyo israa'iilta lafteedaba ee jacayl iyo raxmad ay u hayaan israa'iil kama ah in ay yidhaahdaan yaan lala dagaalamina ha lala heshiiyo haddii ay noqoto israa'iil in lala heshiiyana waxaa lagula heshiin karaa oo keliya in falastiin meesha laga saaro falastiin hadii meesha laga saarana waxaa dhacahayo meesha ka baxaya waajibaad eebe oo ahayd in masjidka iyo dhulkiisa la ilaaliyo barakaysan ee goobta saddexaad ee muslimiinta qodobkii arrimahaasi aynu uga hadlaynay intaasi ayuu inoogu egyaa waxaynu ballana haduu alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan asalaamu alaykum waraxmat ullahi wbarakaatu